soo dhawaada asxaab sharaf leh muuqaalkan waxa aan ku tusin doonaa qaab aad ku dhisan kartid pixel farsiga daily reward aad heshid micnaha waxaan ka wadaa subax walba waxaan qaadanaa pixel fars pixel farsiga waxaan isku aadinaa sawiro oo ama maxaa la jira fighting game ah ama icons ah marka fighting game-kaas waxaa jira qof walba lacag ayuu qaataa go'an coins go'an qaar waa 200 qaata 300 ilaa 400 marka waxaa jirta qaab lagu kordhiyo oo 400 saacba mar aad u gadan kartid waxaa la jiray game cusub sidoo kale meeshaas ay ku qoran tahay daily income kaasna ay kugu kordhiso meeshaas balansiga sidoo kale income daily income kaan waxaa lagu kordhiyaa qaybada aan ku sheegi doono sidoo kale waxaa ku kordhi doona meeshaan claim ay ku qoran tahay oo intii aad heli kartid ayaa ku kordhiso marka meesha koowaad aad ka bilaabayso oo kordhisanaysid waxaa waaye halkan ay ku qoran tahay fight ayaa ku dhufanaysaa marka upgrade waa dhihi kartaa kanado kale jinigan ma la isticmaalo hadda jinigan oo kale level 6 ayuu maraa energigiisa maxaa la jiray taabkiisa energigiisa wuxuu maraa 6 maxaa la jiray powerkiisa wuxuu maraa 12 macnaha intii uu soo aruuri karo haddii marka biri oo kale oo kan camal noogu soo aado jinigaasha la isku aadinayo energy fiicanaan ka helaynaa haddii aad upgrade dhahdid waa level 2 hadda joogaa qofkii level 1 u joogo level 2 hagisto marka kana ku sii xigo asina upgrade aan dhahay aniga aloha aan dhahay jinigan marka jinigan marka qaar kiyo ku jira waxaan umaleynaa isbuuc horna ku jira umaleynaa marka level 20 wuxuu joogaa energy-ga level 20 waxa uu joogaa maxaa la dhigi jiray full charger-ka sidoo kale power-kan wuxuu u joogaa 20 marka kan hadduu igu soo aado maalin dambe maxaa meel walba 20 lagu dhufanaa waa marka oo u qalanta marka waxa heli doona marka 2 milyan ama 3 milyan heli doona sida muuqaalka maanta soo dhigay ka aragteen 1 milyan iyo xoogaa helay awl waxa heli jiray 300 iyo xoogaa kuna heli jiray slide dhisaasa qaabkan u soconaysa marka wax muhiimadda u socda meeshaas waa ay ku qoran tahay buy new bet meeshaas u socdaa meeshaan faaruq ah maalin walbo alagta marka waa 23 saac waa 23 saac oo kadib ayaa gadan kartaa halka mar lagu ogol yahay marka bartaas ku dhufanaysa balaaska ah aniga hadda ma gadan karo oo waxay dhiman 6 saac oo ayaa dhiman 6 saac kadib aan gadan karaa marka kan kugu soo qabto aa ku dhufanaysa buy randomly asaa kugu gadaaya marka hadii laakiin buy aa leedahay marka markii aad gadatid randomly lagu siinaa marka mid kugu soo adi doon laakiin ma ogid marka gadatid marka jinigaas biriyada kugu soo galo waxa heli doontaa waxa marka lacagtiisa waxa lagu dhufanaa inta energy iyo inta power aad heshid lagu dhufanaa marka meesha waa laga badiyaa haddii aad badisid marka waxaa kuu kordhaa waa la ogaanaa soo maaha inkamkaas waa kuu kordhaa hadhowna markii meeshan aad ka qaadatid dailiga xaggaas ay kuu galaysaa meesha 15 hadday ugu qoran tahay ayaa kuu kordhayso marka faa'iidada ay leedahay waa la fahmay soo maaha meesha hadda oo ku qoran tahay claim-ka dhaqaaq badan oo soo binaa hadda 2 saac kadib aniga wax badan aan helaa marka waa hagaas fight qoran tahay randomly ha dooranin meesha saa dooranin randomly ha dooranin waxaa la doortaa inta game waa game la ciyaaray waa hadii game ka ay ciyaartid oo laga guuleysto waxaaba kuna ka go'eysaa marka iska ilaali waan idin salaamayaa.